golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta dib ugu celiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi 14 wasiir iyo ku xigeen ay isugu jira kuwaas oo golaha sheegay inay dhaafeen muddi loogu talagalay inuu golaha ansixiyo madaxweyne Biixi ayaa haysta fursad uu dib ugu soo magacaabi karo wasiiradaasi amaba kuwa cusub oo uu soo gudbin karo baarlamaanka hadaba gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xarunta hadal ka jeediyay waxa uu yiri waxaan soo gaadhay warqad ka timid xafiiska madaxtooyada oo soo baray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku soo gudbinaya 18 xubnood oo uu magacaabay oo xilka dur magacaabay mudanayaashaas ee sidaa loo tihiin dastuurka qodobkiisa 3 waxay dhigaysaa waxa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo siyaasi loo magacaabo in uu ogolaansho ka helo golaha wakiilada haddii uu yahay wasiir wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda iyadoo la raacaya dastuurka qodobka 14-aad radiisa 3-aadna waxay u dhigan tahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaar ah xilka uma hayn karaa muddo ka badan 3 bilood ama 9 maalmood sidee toban kaa mudane mas-uuliyiinta ah 14 ka mid waxaa la magacaabay 2-bishii 9-aad 2022 waxaana loo soo gudbiyey 13-kii bishii 2-aad 2022 sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay isugu gaadhay golaha waxa u dhexeeyay 103 maalmood waxayna dheertay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno sidaa darteed waxaan sida uu qorayo hawasadka golaha qodobka 9-aad in gudoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha oo wixii waqtigoodu uusan meelmar ahaynna uu ogeysiiyo inuu celinayo wixii waqtigiisu meelmar yahayna ku wargeliyo gudeedii lahaa u qaybiyo waxaan idin ku wargelinayaa in 18-kaa xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2-da bisha 1-aad 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka waxaan rabaa in 4 xubnood ee kale ee iyagu buuxiyay shuruudihii looga baahnaa oo kale ah ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo la soo magacaabay 1-da bisha 1-aad 2022 aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka 2 xubnood ee kale ah Maxamed Cabdillaahi Buleed oo ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishka maamul wanaagga labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka xubinta lagu magacaabo Aamina Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku xigeen hay-adda shaqaalaha aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada 4 xubnood haddii la yidmo mudanayaasha kala ah Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan wasiirka horumarinta maalgashiga Cabdillaahi Faarax Cabdi Muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cali Xasan Maxamed Jaamac wasiirka horumarinta biyaha الشيخ عبد الرزاق حسين علي الباني وزير وزارة تركيا وقابطة عبد الرزاق الراهي محمد الطاشي وزير وزارة الكاليك ومرة جيرتك خالد جامع أحمد دعالي دوبيا هيئة شغالة علي عبد الله باه الحرسي دوبيا بانك الحق عبد الله حسين محمد العلمي وزير قريبا وزارة الأمريكا كلها هي أمريكا سعيد أحمد جبريل الفهر وزير قريبا وزارة أوروبا فيها عبد الكريم سعيد موسى عبدي وزير قريبا وزارة الخرشية سيرسكا ووضع جامع علم عبد الله وزير الخيال وزارة المنطقة مريدة إيا عبد الرحمن علي عبد علي وزير الخيال وزارة المنطقة وحيقلت يا دركة أفضل يتوقع حب ربما أن يكون قل لي إن إن شاء الله تعالى الله خلاص علمه قال يا أبان لكم أما قيا يعني يضمك سيدو الخلاصات بقوم بقوري وورقلين وقوم بقوري هاي وحنا أمرنا قاقا وقسطوك إن شاء الله